شالي تو حن دقي سنة يقدمي تمر وقصة جنب البلاء واحد هذا الكيس عن كده دن سنة يي إنه واحد اللي يسي لايرك عد أي إدقاره أي دبلة كوا ضاع ما حسبيه أما ضد معارضة تحسنا واحد عن معقولة حين بالبلاء اللي كده عدوا بوا طابطي تد كده يجان كاك هذلا هو يوين كاك هذلا عروت كاك هذلا هو ي يعرفوا السياسة ده وحبوا جماعة بحنا وهو يوين كي يقبض كي يعرفتي أي تعبني يسي حارض ده لايرك لآنات مركي لايرك كوب بختي لما روح حديك بختيان خلال كحميل كروي دبت وقص وياي لا يركب البراء وعيب حكومة صارا هدي مع العك تقف قاعد يكون بقطوة كشرة مركا واحد كيني سا إني يقول لا يركي تذكي كقاعدة يلا عكتي والله عكتي أي نقطة هاي هذا لا يركي أنا لا يرفي عن أنا هيلين مركا واحد حوش لها إن دولة ضهاس أي لا يركي دبل وريكتو ما دام أي أود ولا هاي ما دام أي هنن كروي دي شركة دي برايفت كهاي إجعنت كويسين عبد الله محمد ورسمي عبد الله حقوق وكم إذا بهذا الشرعية قناة سومالي لان وحا وكاه لي أذيك الليل حمضة مدوين كودن بيبا كعبان إيان شعب كمقالة بربرا وحانا وقو باقي دولة دهوسي مقالة بربرا إني لو ريكتر لير كمقالة سي وحطا إيق عان تكواسا شركة قارلو لي يهي أدينا عاكلا عبد الله حقوق هذا الكيسة سي وتوحا وحلق حمضة كتل مامي هذا المالنتي شرها يتكسو يري gudoomiyaha kumishka tamarta Soomaaliland kaasi oo shacabka reer Berber ee ka cabanayay adeega leer xumada ee magaaladaasi ka jirta sheegay in ay yihiin dad dara gaar leh isla markaana mucaarada kana been sheegay leerka ay haystaan dadka reer Berber xaaladda leerka Berber ma aha wax cusub imika gudoonka u dambeeyay oo wax soo noqnoqonayay dadkuna aad uga hadliyeen haday tahay dadka deegaanka haday tahay dadka gobolada kale joogaba waa dhacdo dadka oo dhan aad uga falceliyeen oo dadka taabatay wax kale ma aha magaalada Berber waa magaalo ka duwan magaalooyin kale cimiladooda cimiladeedu waa magaalo kulul oo u baahan markasta qofku inuu isticmaalo AC ama marawaxdo si uu kulaylka uga yaraado qofkuna meesha nolol uga suurtoobi karto marka shirkadda leerka Berber oo imika muddooyinka u dambeeyay ay gacanta ku haysay leerka oo xukuumadda dhexe ay ku wareejisay ayaa intii imika leerka ay la wareegtay shirkadda gaarka loo leeyahay ba cabashooyinka dadka reer Berber ay ka qabaan leerka marba way soo taraysay ila hadda ay gaadhay in dadkii oo dhan ay ka wada cawdaan si siman oo dadka ay wada saameeyso taana wuxuu baa keentay kulli tay xumada xagga leerka adeega ee ay shirkadu bixiso shirkadu waa shirkad private shirkada private ka markay dadka u adeegaysan ee lacag bay ka qaadaa oo Berber waa meesha ugu qaalisan leerka ugu qaalisan lagu isticmaalo Soomaaliland marka loo eego gobolada kale sababtan taa waxa weeye leerka Berber waxa lagu dhuftaa 0.4 to 9.5 waxba kama dhinna waa magaalo marka loo eegayo xaaladeeda cimilo iyo sida loo isticmaalo laydhka oo qiimaheedu aad iyo aad u sareeyo loona baahan yahay in wax laga qabto si wada jirada wax looga qabto reer Berber iyagoo isku duuban aqoonyahanka kale dalkana kaashanaya in si siman looga wada hortago maadaama shirkadii laydhka ay dadkii lacagta ka qaadayso haddii maca lacagta qofka ay ku baaqato way ka jiraa marka waxay keenaysaa in iyagoo laydhkii dadkii ka qaadaya lacagtii oo lacagta ay naqatay haddana laydhkii aan layr fiican aan helaynin oo ay dadkii iyagoo laydhkii ugu jiro lacagtina ay bixinay hadaan lahayd xumo ay ku dhacayso markaynu ka hadlayno dastuurka iyo shuruucda dalka dawladnimada waxay ku dhisantahay waa sharci iyo dastuur sharciguna wuxuu ka sii go'aan gaaray marka hore cidda mandate u leh adeegyada noocan inay bixiso oo ah dawladda oo markuu ka hadlayo dastuurka qodobkiisa 112aad uu ka hadlayo maamulka dejinta waxa uu awood u siinayaa golayaasha deegaanka inay maamulaan layrka waxbarashada caafimaadka arrimaha bulshada waxa loo yaqaano ee degmada ay maamulaana marka waxaan xoojin lahaa maadaama ay ka mid tahay mandate-kii dawladda hoose xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka qodobkiisa 40aad farqadiisa C ay u siinayso awood in ay golaha deegaanka awood u leeyihiin inay maamulaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee heer degmo in dawladda hoose ay leerkii dub la wareegto maadaama ay awood u leedahay oo leerkii gacanteeda ay dub ugu celiso maadaama ay hanan kale weyday shirkadii private ka ahayd ee gacanta ku haysay sababtan taa waxa waxa weeye shirkada private ka wax waa lagu wareejin karaa laakiin markasta dawladda way ku daba ilaalisaa way ku ilaalisaa shalay taa waxaan dhageysanayay gudoomiyaha tamarta iyo wasiirka macdanta wada socda oo ku sugan Berber kulli dadka madaxda ee gobolada kale ka taga Berber waxay joogaan waa waqti yar oo kooban 2 saacadood 3 saacadood bay joogaan laakiin xaaladda dhabta waxay ka jawaabi karaa cidda ku nool faamiligooda ku nool yihiin ka shaqeysata ee magaalada aan dhan uga bixi karin waxaad hadalkiisa aan ka dhadhansanayay inuu u hadlayay si layrka cid ay cid gaar ah ay dabada ka wado ama xusbiyo ama dad mucaarada ay dabada ka riixayaan taasina waa wax aan macquul ahayn Berber layrkeedu cid walba u taabtay
dadka deegaanka ka hadla hooyooyinka ka hadla caruurta ka hadla hooyo iyo caruur siyaasada waxba uga ma baahna siyaasada kama hadlaan siyaasada dadka ka hadla waxa weeye waa dadka xisbiyada jooga ama dadka ka tirsan golayaasha siyaasada lagu falanqeeyo laakiin qof noloshiisa u baahantoo noloshiisa laayr ku xiran tahay laayr ku hadii uu tago oo AC waayo oo madax waxad waayo oo wuxuu ku adeegto uu waayo dad uu ka hadlaya waa noloshiisa dhab tahay bay taabanaysa taasina waa wax aad iyo aad uga fog layrka badbara waa ceeb xukuumadda saaran madaxweynaha Soomaaliland markii hore markii uu booqday badbara dadka ugu badan ee reer badbara waxa kale hadlay waa xaaladda layrka waxba lagama qaban jawaabna laguma soo celin waa waxyaabaha u baahan in dadku ay si toos ah uga damqadaan waxaan fariin u dirayaa dadka reer badbara ee ku nool badbara waxa weeye dhibaato iyagay taabanaysa yaanay sugin inuu qof kale u hadlo iyagu waa inay u sugaan inay ka hadlaan gacmaha isqabsadaan xaaladooda horumarintooda gobolka inay meel uga soo wada jeestaan simply haddii aan ku soo gaabiyo imika berbera waxa ka socda mashaariic horumarineed berbera corridor baa la dhisay tikadii baa la ballaariyey socota marka waxa la doonayaa in populationka magaalada ku noolay ay koraan haddii laakiin layrka berbera uu sidaa yahay population baad sheegtay qof iman maayo dadku waxa u imanayaan berbera maadaama ay magaalo kulul tahay in layr jaban laga helo layrka jaban haddii laga helo oo xafiisyada iyo adeegyada bulshada uu ku xiran yahay qabow ay helayaan dadku magaalada way ku noolaan karayaan macal lagama xagaan bixin laakiin hadda waxa keenaysa in magaaladu dadku ay ka baxaan oo populationka magaalada ku nooli uu yaraado waa cimilada iyo layrka marka waxaan u soo jeedin lahaa maamulka dowladda hoose aan baaq u diri lahaa shirkadaha private-ka ee layrka gacanta ku haya waxay ka raadiyaan macaash laakiin waxa loo baahan yahay dowladdu iyadu macaash ma raadiso dadka waxay isugu celcelisaa dowladda hoose barbara inay layrkii dub u hanato gacanteeda dub ugu celiso ay maamusho dadkeeda iyo dadkeedana ay ugu adeegto haddii isagu uun isbixinaya macal oo aanay faa'iida ka soo baxaynin in bulshada lagu ilaaliyo oo magaalada kobaceeda lagu ilaaliyo oo magaalada bulshadeeda lagu ilaaliyo oo magaalada ganacsigeeda lagu ilaaliyo iminka meheraduhu waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan alaabay iibiyaan alaabta iibiya waxay u baahan tahay meelo qabow oo ay yaalleen iminka berberi waa deked weyn waxbaa ka soo dega waa isha dhaqaalaha Soomaaliland haddana waa meesha quraya aanay hirar kuwatar aanay ku lahayn shirkada waaweyn wax soo dejiya sababta keentana waxa weeye waa layrka qaaliga weeye waayo shirkadu waxay isticmaalaysaa layr fara badan ay isticmaalaysaa layrkii isticmaalaysay hadduu uu qaali noqdo dee ma joogi karayaan mana isbixinayaan markaad mar kasta oo layrka berbera la jebiyo hoosna loo dhigaa waxay ka qayb qaadanaysaa in bulshada ku nool gobolka saaxil ee degmada berbera ay kor u kacaan baabuleeshukuna uu koro dhaqaalihii degmadana uu koro oo dadkii iyo degmadii ay wada socdaan horta hadalkaasi ma ahayn hadal nin mas-uula oo xil haya oo ummadda ay daawanayso ay malqayso ay u fiirsanayso kelimadaha ka soo baxaya may ku qurux badnayn guddoomiyuhuna marka hore waa inuu ogsoonaadaa in waxan dadku ay ka cabanayaan ay tahay shaqadiisii waa hooyooyinkii iyo ubadkii iyo caruurtii ay taabanaysay ee xaaladda layd la'aaneed markii laydhkii ku baktiyey ee marwaxadii ka baktiyeen kulaylka xamili kari waayey dibadda uga soo yaacay taasina ay keentay in maanta dhawaaqooda la malqo waxaanan ugu baaqayaa xukuumadda Soomaaliland inay layrka berbera xoogga saarto meelna ay arrinta cabashada dadkana la tixgeliyo ma aha in cabashooyinka dadka laga dhaga adeygo ee cabashooyinka dadka waa la tixgeliyaa haddii shirkad private ah ay layrka haysato ma aha inay iyadu iska leedahay maamulkeeda iyo awoodaheeda laakiin dowladnimadu waa inay ku maamushaa ay ku rukulood garaysaa hadba cabashooyinka dadka ka soo taagan iyo wada shaqaynta haddii macal ay layrka laga cabanayo oo ay jirto cilad farsamo oo xagga layrka ah ama ha ahaato xagga mashiinada lagu shaqaynayo ama ha ahaato xarkaha layrka qaadaya muhiimad kasta waa in mar kasta dhigalnugeyl iyo bisayl iyo in dadka loo damqado maadaama ay xaalad kulul ku jiraan gobolooyin kale gobolada kale lama cimilo aha iyagu ma adkaysan karaan 1 minute layrku tago dan baa ugu jirta waana waxa kaliya ay ku nool yihiin hadday shaqaale tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday hooyooyin tahayba layrkaas wuxuu u baahan yahay in xukuumaddu ay iska saarto mas-uuliyad gooniya oo dadka reer berbera aan la odhan berberi waa dhaqaalihii hooyadii iyo dhaqaalihii dalka haddana aanay ceebooyinka iyo cabashooyinka bulshada ka soo muuqanaya ay tahay mid aan aad loogu dulqaadan karin ugu dambeyn waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ee dirada colaada ay ku dhex marayso gobolka Togdheer deegaanka Hawdka waxaan leeyahay waxaa tihiin inaan iyo abtigii idinka isugu dhow dadku way isku dhici karaan waa la iskhilaafi karaa carab iyo labadiisa daanba ugu dhow waa iskhilaafa laakiin wax kastaaba inay xal iyo nabad ku dhammaadaan nabaduna iyagay dan ugu jirtaa cid kale dan uguma jirto waa dad wada nool
وأنا أقول لك أنها تتحدث عن المشكلة في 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 maadaama ay taabanayso cidda taabanaysay tahay gurigiisi cidda ku dhacaysay tahay walaashii cidda ku dhacaysay tahay walaalkii waxa muhiim ah in bulshadu meel gaar ah uga soo wada jeedo dadkuna ay garteen dantooda oo aanay dantooda cid u tilmaamin waa dad isku mid ah yaan had laga faa'ideysanin waxyaabaha markay isku dhac ay ka dhacaan deegaamada waa cidda ku dhacaysay dhibaatada dareemaysa waa iyaga waa inay meel uga soo wada jeestaan Ibraahim Joker CBA TV Hargeysa